codbixinta dastuurka waddanka Kenya oo muddooyinkanba la wada sugaya ayaa saaka waaberigii waxay ka bilowdeen guud ahaanba waddanka Kenya waxaana dadka reer Kenya la arkayay iyagoo ku jira safaf dhaadheer oo ay ku dhiibanayaan codka dastuurkan cusub ee dalka Kenya ay ku yeelanayo ay kaga bixinayeen dadka codka dhiibanaya ayaa lagu sheegay 12 milyan oo qof halka 27 kun oo xarumood ay codkooda ku dhiibanayeen dastuurkan cusub ayaa waxa si weyn u taageersan madaxweynaha waddanka Kenya Mwai Kibaki iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddanka Kenya Raila Amolo Odinga halka dhinaca kale ay ka soo horjeedaan madaxweynihii hore ee dalka Kenya Daniel Arap Moi iyo hoggaamiyaha xisbigan ka soo horjeeday IMK dastuurkan cusub ahna wasiirka tacliinta sare ee waddanka Kenya William Ruto dadka codka dhiibanaya ayaa iyaguna sidoo kale u kala qaybsanaa kuwa taageersan dastuurkan cusub oo watay halkudhig ahyaas oo macnaheedu tahay haa waa la dhacsanahay dastuurkan iyadoo dhinaca kalena ay barbar socdeen qaar ka mid ah dadweyne ka soo horjeeday dastuurkaasi oo iyaguna watay oraah macnaheedu yahay maya oo ka dhigan inay gabi ahaanba iyagu ka soo horjeedaan dastuurkaasi oo ayna doonayeen in ay laalaan waxaa si weyn loo adkeeyay amaanka dalka Kenya iyadoo goob kasta la dhigay ciidamada waddanka Kenya waxaana taasi timid kadib markii ay soo baxday cabsi laga qabay in codbixintani ay la mid noqoto doorashadii xukunka dalka loogu baratamay ee dhacday 2007 waxaana dhinaca kale joogay goob kasta oo codbixintu ay ka dhicayso goob joogayaal caalami ah oo ka kala yimid wadamada hodanka midowga Afrika urur goboleedka EGAD iyo midowga Yuruba sanadkan Soomaalida ayaa iyaguna si weyn uga qayb qaatay codbixinta dastuurkani waxaana goob kasta oo codka laga dhiibanayay joogay Soomaali iyagu diyaar u ahaa inay codkooda dhiibtaan hadaba Yuusuf Xasan oo horey u ahaa musharrax u taagnaa xilka xildhibaanka degmada Kamakunji oo ay xaafada Islii ka mid tahay iyo Xuseen Aar oo isaguna ah gudoomiye ku xigeenka gudiga ganacsatada Islii ayaa codkooda ka dhiibtay xaafada Islii waana kuwan iyagu Universal TV la hadlay anigu codkaygu waxa ay ahayd yes sababtoona ah dastuurka cusub bedelada aad u fara badan buu waddanka keeni doona xuquuqda bini'aadamka iyo xaqqa dadka khaasatan muslimka iyo dadka tirada yar ee waddanka ku nool ayuu xoojinaya waa dastuur waddanka oo dhan u fiican si cuseebana waddankan u bilaabi doona dad horta labada cod midna waa haa midna waa may muslimku wuxuu isku raacay inuu haa codeeyo oo yes ah marka waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa in guushu cagaarka raacdo qaar ka mid ah dadweynihii iyaguna ka soo qayb galay codbixinta dastuurkan cusub ee maanta ka bilaabatay guud ahaan waddanka Kenya ayaa iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlay codbixintan iyo faa'iidada ay u leedahay ummada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya ama han noqdeen kuwa u dhashay waddanka Kenya iyo kuwa ka soo jeeda waddanka Soomaaliya ee qurba joogta ku ah waddanka Kenya yes waxa ku dooranayaa waxyaalo badan oo constitution ka ka bedel doonta sida hadda kamida Soomaalida sida loo dhibo kalito booliska u dhibo inay ka yareen doonaan waxyaalo isbedel inuu u keen doono waddankeena oo Soomaalida like not eastern oo kalito doni ma chaguayes waxaan ugu doortay bal marka ugu horeysa maxkamadii islaamiga ahaa oo golaatay oo furriinka iyo guurka iyo dhaxalka iyo wax alaala wixii islaamnimada ku tacaluqaba fulinaya bismillaahi magacaygu axmed diriye saaka halka waxaan imid 8 codkayga waan dhiibtay si fiican bay ku socota doorashada yes baan u codeeyay dhinaca kale waxaan qadka taleefanka magaalada Garissa ee dalka Kenya kula xiriirnay wasiirka xugeenka xanaanada xoolaha ee dalka Kenya isla markaana xildhibaan laga soo doortay degmada Garissa oo ah xarunta gobolka Soomaalidu ay degan tahay Waqooyi Bari waxaana inoo sheegay inuu halkaas codkiisa saaka ka dhiibtay isla markaana dadkii goobtaasi isugu soo baxay si nabdoon ay codkooda ku dhiibteen isla markaana ay taageersan yihiin dastuurkan cusub ee dalka maanta codkiisa way ka bilaabatay waagarte doorashadana waxaa lagu sameynayaa voter register waa dhibaatooyinoo hadda xukunka meeshala waaye malaho waana degmada hadda laga soo doortay waa degmada ugu dad badan
weli waxaan ku jirnaa wararkii ka imanaya gobolka Waqooyi Bari ay Soomaalidu ku nooshahay sidoo kale wararka ka imanaya magaalada Mandheere ee ku taala xuduuda waddanka Kenya uu la wadaago waddanka Soomaaliya ee darafta ku heysa magaalada Balad Xaawo ayaa waxay sheegayaan in codbixintii deegaankaasi Mandheere ay si waafi halkaasii uga dhacday marka laga reebo qaladaad dhinaca magacyada dadka codkooda dhiibanaya oo loo isku qalday taas oo keentay in dad badan oo codkooda dhiiban lahaayeen ay meesha isaga dareereen sida ay noo soo sheegayso wariyaha magaalada Mandheere Samsam Cabdikariin waxaana intaas ku dartay sidoo kale in la xiray dhammaanba xuduuda waddanka Kenya uu la wadaago waddanka Soomaaliya iyadoo halkaasina la soo dhoobay ciidamo fara badan oo la doonayo in looga hortago amni xumo ka soo wajahda xuduuda waddanka Kenya uu la wadaago dalka Soomaaliya hadaba ugu dambeyn wararka ugu dambeeya ee ka soo bixi doona codbixinta asaaka ka bilaabatay waddanka Kenya waxaad ku maqli doontaan wararkeena iyo barnaamijyada dambe ee telefishinka caalamiga ee Universal oo isagu imika diyaar idu kuga inuu had iyo jeer wararka ugu dambeeya ee waddanka Kenya idinkuga soo gudbiyo xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Nairobi Cabdiweli Ibrahim Garyare Universal TV Nairobi.